United ama qof maaragtay dhanka xisbiga laga soo xulay oo kursiga ku mataleysa ee ku soo dhawaa mubaayaha STN xarutiisa magaalada Nairobi. Asalaamu calaykum daawadayaan, anigaas magacaygu waa Sarinta Farxiya. Sidii hore linkuugu sheegay, senet oo magacaabay aqalka senetka kusoo galay waaye, oona matala dhanka haweenka wadanka idil. Waa tahay Senator Farxiya, waxaan barnaamijka bandhiga caawa haddii aan bilowno dhanka wareysigeenii iyo su-aalihii. Waxaa jira deegaanka lagaa soo doortay, deegaanka aada ku matasho kursiga, haween badan oo maaragtay dhibaatooyin loo geysto ama tacdiyo ka dhan ah haweenka, ka kursi ahaan iyo ka shaqsi ahaan maxaad u qabatay? Maxaase si leedahay oo aad ka bedeli kartaa? Horta daawadayaasha waxaan rabaa inay fahmaan, senet horta waan in sheega dastuurta waxay shaqada oo loogu tirgalay inay qabtaan. Waxaa ka mid ah waxay countiyaasha ayay dowladda xaggooda maaragtay ay interestigooda ay ilaaliyaan, yacnii countiyaasha sifa ay ku dhimanayn oo ma dhaqaal ahaan wax kastaba interestiga countiga ayaan ilaalina. Midka ku xiga waxaa waaye ruulkayna kale, waxaanahnay dad oo maaragtay sharci dejiya oo sharci dejin oo kamid sidii ay maaragtay dastuurka 96 ayaa ah maaragtay sharciga maaragtay oo roolka oo senata. Markaan haddana wixii midda saddexaad oon sameyn waxa waaye dhaqaalaha waxaan u qaybinaa dowladda dhexe iyo dowladdii countiga, yacni lacagtii oo kala qaybsiga dowladda. Intaas waaye roolka oo senatka. aniga marka shaqsi ahaan senatka waxaa jira 16 haweeney oo magacaabid kusoo galeen oo looga tirigalay in ay Kenya haweenka Kenya guud ahaan ma aragtay ay u ilaaliyaan xuquuqda haweenka guud ahaan. Senat magacaabidka baalki kale oo aqalka senatka wajeer kelix uma qaybsani wadanka idaala ayaan u xil saaranahay. Marka 16 haweeney ayaa wadanka u xil saaran, saddex la soo doortana waa jiraan oo naga caawiya ayagana maaragtay dhinaca haweenka. Soo horta saasaan rabaa inaan ogaado. Marka shaqsi ahaan wixii oo maaragtay oo maxaan ka qabtay aniga wajeer ahaan, wajeer horta waxaa jira dhibaatooyinka faraha badan saa sheegaysa. Horta badi dhibaatooyinkaas waa dhaqaale, amaba maaragtay kufsi, amaba maaragtay haweeno maaragtay la dilay ama waxaas lagu sameeyey. Marka haddii aan ka hadlo dhinaca oo dhaqaalaha horta countiga wajeer 10 billion ayay heshaa sanad kasta. Soo reer wajeer waxay ku qasban yihiin countiga inay su-aalo weydiiyaan oo ay dhahaan 10 billion ood magacayna kusoo qaadeen xageed geyseen. Maxaa yeelay horta dowlad la doortay, dad ayaa soo doortay, dadkii soo doortay ayaa gelin kara maaragtay oo dowladda ay ka baqaysa oo ay arkaysaa oo su-aalo weydiin kara. Barnaamijkii hadda waxaa jira public participation wax la dhaha dastuurka cusuban, dastuurka Kenya oo la mariyay 2010 waxaa waaye horta dhaqaalaha shicibka iskale, dhaqaalihii shicibka iska lahay lacagtayni oo annaka iska lahayn maxaad ku qabateen dowladda inay weydiiyaan? Hortaas xaqay u leeyihiin oo maaragtay tadbaal kale. Marka haddana 30% dhaqaalaha dowladda waxaa loogu talagalay haweenka, dadka maaragtay oo curyaamiinta ah, iyo waxaa kaloo loogu talagalay dhalinyarada. Xaqay u leeyihiin haddana in ay dowladda weydiiyeen? Taas maxay yay siiyeen? Sidee loo hadda wajeer camal waxay ka kooban tahay 6 county, wax 6 sub county ee waxa constituency la dhah. Meeqaa gashay tan walba? Meeqaa ku baxday lacagti ku baxday? Sidee maaragtay 30% haweenka dadkii dhalinyarada ay ma heleen? Maxaa yeelay qoondo oo loogu talagalay waayo ayaga ay qoondaan u leeyihiin, xaqayn u leeyihiin waa sharci.
حتى قف كستا أو شعب عبه أيها دولد محكمة جين كرة تاسة دالو فليني بلس إدادك وما فهن سنو أو تاسي سيدا هذا دي وقشيكتي إنو عاد تاسي يكولو حساب تمان دادك ما فهن سنو أذي يكا سنة تراهان ميسان دور كاقا أحين إن أدوي دي سو كاونتي بي العقي اللي جين ديبا انتيقرسي أوكي تاس وال ويدي أيضاً سنة كواي وي ويدي لكن وحاورت هل إن أدوغات شعب كاني هل أدوغادان أن روا قف كستو لسو دورتي سيدي شعب وو بقان وو ما بقان ورت بارلمانياش أمشو عطا كاونتي أسيمبليز واس ألف وحاك لوجرة primary responsibility oversight أو مارتي أو أقابل سن كاونتياش وكاونتي أسيمبلي ساسنة الشعب كنا يقعدان على الربا مرك قف كستبا member of county assembly أيوسو دورتي ward كستا ward كستا إن قفكي أو أم التلي إنه سؤال هذا زوي دي أصلاً هو بقصبيه واتهاي دولة كاونتي واحد مرر بدن لجو إيدي واحدة ومرين دنك لغالها أيضا أنا حفيز كأو إلى ليه لغالها كاونتي طلبنا أياتك هذه كرتها ما دام حفيز كينو يا دنك لغالها county as horta waxa jira committee la dhaasay pack oo senate ka xisaabsan mid taas metelina county assembly ku taash marka nin walba horta wixii maartay loo soo doortay oo dadka ka tabanaa in isfahansadaan waay county assembly ayaa la raba meeshi ugu horeysay inay hadda sheekadan senate soo gaarto tama waxa lagu baahan yahay inay su'aaladaas weydiiyaan ma noqon wayse audit report ajir ka oo maaragtay safar kasta countyasha laga soo qoro county kasta maaragtay taas waa loo soo bandhiga hadda senate waxay u yeerayaan governorash oo su'aalo weydiiraan adiga hatta shicib reer wajir hadda tahay governorka wajir inta loo jeer ma maran ma soo tirsan kartaa oo dhigi kartaa aniga senate waxaan rabaa سدان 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 إني ويدين وحكى له هدنا شعبك معايا أنا جا سنة عن هاي نيروبي ويا أقلك ومار سنتك سو مر مر وحد يكرت إن أجان هوس أهان كاونتي جسدي وشقيس لكن ممبر أوف كاونتي أسيمبلي تاس وهذا هو دركسين وكور هاي مر قفك سال ربورت إنه كبل أوت وأن قوة يستي ومسور جرين وحاجرتا شرعيغا دستورك كينيا وحو أقولي هاي بتيشن وحلا إني كاونتيغا إيسوا بندقان أوي دحان أنا غرير وجير حافظان سدان إنتان أن كاونتيغا كتبنين أون كودر سني وحلا دا ACP Annual County Plans أو باجت كنا كوحرانتاي إنتان أن ما عورتو Annual Budget Plans مركي لسامينا Annual County Budget Plans مركي لسامينا وحلا ربادتك إني إيسوا بحان أوي دهان أنك باهيدا نهنا هايسو محيلة كاونتي كم أوجان كرت باهي قف كستبا باهيدي ساسكا دت كان يسكون مين معه ما قال هذا وجر حد يدو حلقي يابا وحيا له فربدا إني قبان لكن تولدين كيا واحد إني قبنا حلقي يابا ومارت وحيا له يعني مسقول لا أما با باهي فربدا أما با ميل أو عنه رجيستان دنجا عافيماتك عافيماتك وحس كلي وجر ما قال هذا إنا إمارتي باهي إيسان أبنن باهي هو اسكت جرت عمل كست لكن هدا لو فيريا يعني ديجري أو يعني يا زيادة بقى باهي دي زي تاي مركا annual county budget plans مركا لسمينا تدوينا إنا يسوى بحان وحورت أو إذا هان أنا كمش أنا بحان غايسة haddana ay sameeyaan maxay yeeli baahida way badnaan kartaa laakiin dhaqaalahan uu iska yaraan kara oo ay dhahan anaka sanadkan prioritization wax af ingiriis lagu dhah kan ayaa hadda noo daran kana noogu xiga kana noogu xiga soo countiga inkastoo 20 baahi ay nahays bal saddexdan ayaa noogu sareysay safartan countiga waxa naga ani hadda kama halay countiga wajir kale hadda waxaan ka hadlayaa accountyasha kulli Mandera Garissa kulli maxay la ayaga af Soomaali ku hadla oo hadda maartay oo markii aan af Soomaali aan ku hadlay afkayga fahma marka waxa la raba shicibka countyga xukunkeeda inuu ka qayb galo waa tahay adiga waxaad ka mid tahay aqalka senatorka oo ah inta badan sharci dejiyaal dhanka adiga oo matalaya guud ahaan dalka Kenya haweenkooda balse waxaad ka soo gashaa wajeer oo laga soo nominate gareeyay
مركز كوجران حشر على كسود ثالثين أنت كوجرت أنا حتى الشرعي حتى أنا هل أيالي مري وحالي مري إن هل شرعي ولا است كاونتي ستاتستكس بيل هرت دبهانتي مركي أدلها هاي كاونتي وحنكو قبسنا أنا هرت حسابي أنا قف إسكما قبسن كرا تذكر حيله محقق ما هو إسكاونتي إسكما قبسن كري evidence وحلا عباهنا evidence محقوسينا مركو كوهان كني بيل كاونتي ستاتستكس بيل هذا بيل كاس وحواي حسابت وحكست تسمي حتى دولدة وهي بحس كنت قندراسي قندراسياس وحالسي يالسي شعبكم حيكولي هوانكم حيكوليين يوثكم حيكوليين تذكو ديسابيليكم حيكوليين انتاس كلي يعني هدير لهينين داتا ستاتيستيكس او نمول بتكتوسا وحكستا هورتا اديغو ما هيسد facts يعني سبب أسكون برنت ما يصير وأما أسكون تكفون أسكون خفست ودهدت نينهاو أنت أنا لو سبيل بجت كذي وحواي ت وجرن هلا I think من درا واقوي تبين بليون وجر و طبعا قارسنا أما واسديد أما واسقال ملحس so أنت هذا هيستي بقول كي وصدن حساب تنوعي وجر عمل هذي تبان بيع هايستان تبان بليون سدح إيو سدح بليون إيو جرجر أيه يوث إيو هواين كده كذا لغة تركلي so statistics قف كي أو كسينا يعني ميل أو ويب سايت أما بارك كله أما أوفيس لو تجا أو ده تجا سلعة هلا هدي عن لهاي سنين هرت مرك تاس وبلاوي وحسي وحلو قبان لهاي so بيل كاس أنا جا سبونسر كري سنة كان جي وامره هذا الناشنال أسامبلي أيو كجرا هدي أي مريان ومرح ويناسحها سو شرعي ونقنا مركا كاونتي قصب يكون نقنا إنا داتا قص أي بحيا مركا شرعي دستورهان تاسن سمي تاس أفضل هنا سا إن لذ حساب تمو كاونتي أنا عاد كسنة ترهان عاد وقتان دخالي مشوك بحي إيه ها مركا ستاتيستيك كاز مركا و يعني وح يعني محي حتى تاس كريح ما سمينيس وحكى لو يسمين الريكورد أيام الحياة سنة كان أنت أنا لقبته سنة كان أنت أس أي أود روح أي صبول الحياة سنة كان إمسار روح على صبول إن ماذا كبحري وجودهان مرك حتى دتك أو شعبك ماش كونه لا وحد سين كرت حتى لتسي جبنا حتى جبنا جارسة يكون وجربة هل تام بيسا ميست أم باي كجيران جبنا مندرة مرت ما مسون قنكر محي الدستور كحوالي بس إنه مركا الله تام بكتير وابحدي سو مندرة أي وجيران كحال يربا حتى جارس أي وجر من جارس أي وجر حدي أو أي دتك أي أركان وحي سوق قبتين ويدورن كران مركلة لكن حدي أو جيرين data or statistics to say so wixii soo qabtaan hatta sheebki ma hayaan yani scale yani wixii ku miisaamaan wixii ay qabteen ma hayaan so aniga sharciiga sankeen oo hadda oo aqalka maray sanadka kan kalena hadda u sii gudbay oo hadda first reading oo second reading uu maray hatta waa one feeling ha uu maray national assembly illa vote kare ma sheegi kara laakiin waa laga dooday مرك ماشي زي جوجا كاس هدينا مري شعب كاتا وحي هيستان وحي إمارة دهان نيني هو أديجا بقول كي بس عشان ودن كاونتي وجر أما كاونتي مندر أما ود كاونتي وجر بقول كي بس ديتنا أي سوال هاي مرك أدي سو جليسي هذا بقول كي بتدباتنا سوال هاي سو هديس مرك لكسون قتت كل هذانا شن إنت من كلا سبوا لي مدوانا جب حين كرتا سبب تسي مارد كوكو دوران كران هدي أو لعلا ميشي أجوجين أي جوجان أما هوس أوسي دعم أما هوس أوسي دعم حين ده كران إنك أحبنا وما قبلنا مركا وانس كدرنا قف كلا أو إنا أمرينا وح إنا وقبلنا دهنا أي كين كران واضح وراك قار شعب كيسر الأحمر يعني ريو وجر أي شيء كذا فرحية إن اسم بوقنين ديجا ندي إنه منيت هانا يكسر شيء أما لقى سو مجا عابي أي وجر ما حكى جرار أنت سيد مركز تاني وجر بقى شو أقول تبع
أنا ميل أو ديغان أو ليغا سو دورتي ما قبي سدان هوري وشو شيك وجير لكيني مركز توانتغا أو مارتي أو هدي أو لعلا عن شقف شخصي هان أن قو أو مارتي أو كاونتي كو حساب سوانتغا بس ديغان هذا هو سي أو تولين كأو كلا ما بوقة تفرقية أو دتك مسوء رأيتا ما دام شعب غار إيش يجي يوم إني سن سيدي الله مارتي فرقية كل سيد أوجا شيء أو لا صار سلكت جريء كحزب أهان إيش عندي أنا كتبه وصل لابن هرتا دتك وحي دونا يعني حواي ميلا وانت قاعدين يعني حتى ما نندوي تتا وحنجو ميل أو قرسي قفت لنا وانت قا لكن إنه يتن إيجا سوق شو أو دت موبيلايز جريء وين محل أنا قا وسيدا هوري كوجو سو شيء لعق أو لوجو ترقلي دت اللي جو موبيلايز جريء ما هاي لعق مشار ماسك قاطع وحي على قاركو دت اللي جو موبيلايز جريء وما يلس كوجو كين أنا لعق أي أوبا حنتاي سو لعق تاسنا ما هاي لكن in terms of wajer tagid ahaan waantaga qof function haduu ila kaali ma waana laakin organization ma haysti sidii fiiri aan ka hadalno county waxay qabtaa 10 billion mbash waxay qabaan 106 million sanad kasta women reps wajer garsa iyo mandera was commit afartan ila 2 million ay qabaan sanata shilingo ma qabi حكو سمي أمريكا ومال كتغا مركا معناه إذا واحد هاي إن فرحية بجت إيكو بحلا أمن قرشات كو بحو إن إدادكي بوغاتو ديغان إذا إن إيسل دولة دلان كذا كهيل ها مركي إن قف حدو يعني هاد عمل قف حدو إدها من بي أم قف كالي ماشا سان شغل كسو بنا يكال إراع وان راعي كرا هاد ما نين دحلاس وحانت كين إدوكيشن كوميتي أيان كاونتي أن جيني سانيجي وسنة عبد الله وان institutions بدن عن تجني مرك وحي أو جودهان وان سمين كرا لكن وحي شخصي هان ما سمين كري because أنا كده قالوا حلو خايس ما يزدي إيه ده أنا بدن أو جار كترسن أي فرد وهكذا هاي أنت بدن أمن قلت كوا أو دباتين كرا الشعب كا سلام مرك هسينا كاونتي يوم مرت لما مسؤولين دي قلق الجرين كرا هذا هو حتى هاي مسؤول كترسن danka wajar markii loo eego walaal dalka dhan aad kuma tashaa haweenkooda arimahaasi in badan ay soo noqdeen ma weydiiyeen dawladda maxaa idin ku kalafay ma tirahay balse maxaa xukumeysa ka mas'uul ahaan okay markasta ba statement horta waagu oo qarsa ka dhaceysay terror attack ani waan keen statement markii oo waxa jiray county terror strategy qeybaan ka qaatay ayaan dhaweeyay garsiga qofta aan sheegay meesha waxaan u tagnay laba cid aan ku dhacday part of maratay maxali rahda dib u heshiintii ayaan ka qayb galay haye wajer hata waago north iyo eldas ee dibki yar jirina jirtay waan ka qayb galay idana dadkii wajer wal isku keenay waan ka qayb galay idana waxyaalaha noocaas waan ka qayb haye markastana markii dhibaato jac dhacda statement daqalku aan keenna county commission ani waan la hadlaa marmar oo dhaha meesha sidii dhiba ka jiray ma tfiirisid marka waxaas waa engagement waan ku sameeyaa hatta maanin waxaan rabi gabdha inaan maarad isu keeno oo maarad ka haddana qarash la'aan ayaa i qabatay laakiin telefoon aan dadku la xariira marmar laakiin wajeer tagi tahan ani majeer magaalada waan taga tuuliyashana markii daniga soo gashay waan taga waa tahay waxaa jiro in doorashooyinku celis ah laga sameeyay deegaanada wajeer oo lagu kala guuleystay mar kale isla xildhibaanadii qaarkood ay soo laabteen halka xildhibaano kale ama maamulka mas'uuliyiin kale ay tabanayaan wali in ay jirto in mas'uul uu sameeyo dhanka doorashada arrimahaas waxaad kala socotaa horta aan kala saarno mid waa tii countiga oo gabanaga taas horta tan gabanaga waa u imaanayna tan MP-ga MP-ga aniga ilama ahayn inuu qof safartii hore waa xoo jiray dhibaato ayaa dad ka tabdeen waa la nalifay gray waa lagu noqday laakiin waxaan u maleynay safartan dambe in hatta ninki xilibaanka u taagnay labada noo taagnay inay salaameen oo dhahayn masomaas muusan jirin laakiin uu yani ka cabday in ma aragtay dadka kala kala reebay sababtaas uu wax ka yara sheegtay taas waan ka warxaya laakiin in uu dhahay waa liiga reesay cadaal darro in taas war kama hayo tan marka hadii aan fiirino dadkii ayaa la kala reebay soo macnaheedu ma aha in uu dhacay cadaal darro
ma horta dimuqraasida waa un horta waxay tahay un dad horta meesha kursiga dadaas ka leh soo maaha oo maxay la reer west ay ka dhexaysa dad ahaan bulshada soo laba qoys oo because hataa laba yacni waa isku sareer hoos ahaan dadkii labadii isla taagdheed oo la kala reebay soo hadday cidhoodii cidahaar intay u tashteen ay dhaheen aan kala reebno ani taas cadaalad ahaan uma dimuqraasiday kama tahay maxaa yeelay waa dadkii choice-koodii dadkii maxaa yeelay hataa guud ahaan ma ahayn yacni qoladii kale oo dugoodi ahaan ma ahayn waxay ahayd un reeru maxamuud section markaad ka dhawaajisa in dimuqraadi ahaan qaab qoys ahaan loo kala reebay nidaamka kenya ma qoraya in qaab qoys ahaan xildhibaano lagu doorto oo qabiilada iska soo saaraan ma taas ma dhigaysa sida dhabahaan laakiin waxaa waaya dadkii naftooda interestigooda qof kasta u fiirina hadday u maleeyaan interestigooda waxay ku xirantay inay dadkooda kala reebtaan waxaan ka dhigi karo malaha maxaa yeele ayaga ayay ku xiran tahay taas laakiin soo kama habooneyn in doorasho caadi ah lagu celiyo oo dadkii deegaanada dhan si lasku soo wada bixiyo ay si caadi ah u doortaan ha haddee waxaa la dhaa ingiriisku waxaa la dhahaa politics is about interest soo ayagii qows ahaan interestigood hadday arkeen in tolow kan ah har safartii hore soo gale kii asagahay ayaan u dayna ayadana dimuqraadi maxaa yeele waa consultation process yacni waa lis weydiiyaa lis weydiiy marka xaale arkay odayaala oo fariistay soo ayada naftirkeedana waa process tan gabana haddii aan u imaano ee countiga wajeer iyadana waa waxaa ka jira muran badan gabaran taas oo hadde taas waxaa la dhahay madax meel ka sarreysa lama salaxa ma jirto soo meeshii oo kootiinigii kenya ugu sarreeyay hadduu dhahay governor hadda governor-ga ayaa ku guuleystay aniga farxi ahaan waxaan ka dhigi karo malaha maxaa yeele aniga masuulkaas laiima saarin oo laiima dhihin dad kala reeb maxakamadii kenya oo guud oo dadka kala reebaysa hadii tiri govern oo meel kale oo maaragtay maxaa yeele maxkamadaas uhuru kenyatta ayb dhahday cadaaladu ma sameyni kuuraha ka cidda u galbo soo maa oona la yeelay soo maxkamadda iideeda de haddana soo celi soo tiri governor hadda ku jira ayaa reey aniga waxaan ka dhigi kara malaha waxaa jirta in ismaamulka wajeer ee ka dhacday isgacanqaad ama waxaa loo yaqaano hansheek oo ay isa salaameen mas-uuliyiinta qaar inay issaamixinna ay sheegayaan walow ay durdurala jiraan arrintaas ay kula muuqata adiga issaamaxaadooda aniga waxa dadaa wax iska tabana waa iska jiraan kulley oo maxaa yeelay horta qof u maleeyay in laga xoogay kursiga oo waa dimuqraasiyada ay kama tahay oo kees geystay oo haddana laba jeer intuu ku guuleystay haddana markii labaad laga reeyay inuu dhib iska tabana waa iska jirtaa laakiin hadda sheekadaas way isku dhammaatay reer wajeer waxaan u fidanaa un maxaa yeele siyaaso haddaa lagu jiro permanently dhaqaalihii wajeeray waxu dhimay kalsoonidii bulshaday waxu dhimay ani waxaan dhihi lahay governor-ga asaga hadduu hadda masuulka uu haaya walaalkiis oo maaragtay oo kursiga uu kasoo noqday in maaragtay ay u raadiyo ay salaamaan oo maaragtay heshiis ay ka keenaan oo ma aragtay lagala oo markaa sidii uu wajeer horumar ay ku gaari lahayd arrintaas oo laga tashto aniga waxaan u malaynaa wajeer inay fiicnaano ma ilaa maxaa yeelay hataa waddankan hanshiga ka jiro raila iyo uhuru tii ka dhexa dhacday jiir iyo governor maxamed cabdi kama dhexa dhicin maxaa yeelay yacni dhibaatadii saas uma sii weyneyna ilata soo markaa mid oo laga heshiin waayaba ma ahee maadaama oo mid laga heshiin waayaba ay aheen ani waxaan dhihi lahay inay isu imaadaan oo maaragtay si oo si oo qof kasta oo shicib oo wajeer ku nool governor ama ha doorta amasaniyuu dooranin si cadaalad ahaan maxaa yeele anaka muslimiin aan ahni soomaali haddaan ahni soomaalida kale aniga war ma ka hay laakiin kuwa north eastern ku nool waxaan ahni dad muslimiin muslimiintana waxaa lahay ninkii mas-uul uu saaran yahay dadka kale uu ka dhibaato badan yahay ninki walba nin wa mas-uul uu saaran yahay si cadaalad inaad dadka wax uga qeybisa horta ilaahay subxaana qaadirka ayaa ku amri taas marka waxaan ka codsan lahay
dadkii soo doortay gabana dadkii soo dooranin si ay kalsooni ku imaado in maaragtay dhaqaalaha wajeer in si toos loogu qaybiyo. Markaan u imaano magaalada wajeer gudaheeda oo aada sheegtay dhowr mar inaad tagtay oo arrima ku qaasay arrimo kale lagugu casumay ba aad u tagtay, waxaa ka jira haween badan oo ka cabanayo dhanka maaragtay ramadaanka jira soo galay qudradda la shiido ama waxa loo yaqaano qudaarta meel ay ku ganacsaan inay haysanin wadooyinka oo qorax ah xilli cadceed aad ay u kulushahay ay ka jiraan arrimahaasi. Maadaama haweenka aada matasho, maxaad ka qabatay, maxaadsi kala socotaa? Okay, aniga hadday rundhaan saan hore usoo sheegay waxaan wax ku qabtaba mahay, maxaa yeele dowladdii Kenya aba aniga iska daa kiina soo doortaa waxba hayn. Soo waxba oo maaragtay dhaqaal ahaan oo sanadka loo dhiibi oo wax lagu qabto horta ma jirta. Haba sii ahaatee annaka nominated haddaanahay xataa countiga xafiisku ma lihin inaa saa awalbaalka aniga keligeyna maaha. Gabadha hataa laga soo doortay oo laga soo magacaabay ayadana wajeer oo maaragtay nominated MP ayadana hataa xafiisada camal kuma laha wajeer. Maxaa yeelay senatayaasha iyo MP-yaasha xafiisyay ku leeyihiin meeshii laga soo doortay oo maaragtay loogu taligalay dadka inay waxaas ka warhayaan waxaasay sameeyan waxaasay sameeyan. Annaka waa guud ahaan wadanka idal, soo wadanka idal legislation countiga maxaa waxa u dhima guud ahaan aan ka hadalna. Ani hadda si wax shaqsi ahaan wajeer wax aan ka qabtay ama waxaan dad u dhisay ma jiro, maxaayeel dhaqaale ma haysti, anigana dadka dhacdhaca maihi oo maaragtay hataa contract weligay aniga gabanaha hal contract weligay ma codsanin, haddana uma tiragelin inaan codsado. Maxaa yeelay waxaa la dhahaa separation of powers aa jira, nin walba mas-uul loo qabaa, isaga mas-uul loo qabaa, anina mas-uul aan haddii oon waxaan isaga ka codsado maanta berri haddii aan rabo inaan la xisaabtamo ingiriisku waxay dhahaan compromise position aa geleysaa meel oo maaragtay wax aad ka weydiin karin aad geleysaa qof oo maaragtay wax oo maaragtay interest aa ku lahaani meesha. Waxaa la dhahaa conflict of interest ingiriis haddaan ofisiro marka soo lacag marka dhaqaale mishaar haddii aan qaata mishaar waa qof kastoo mishaar u qaata. So wixii wixii uuna kolley qof un wax yar oo cabana waxaa ka caawi ma ogi wax oo guudahaan waxa loo qabta ma laha. Marka dad waxa loo laakiin oo loo soo doortay oo dowladda canshuurteeda adiga shicibka lagaa qaaday loo dhiibaa jirta hore aan usoo sheegay MP-ga constituency MP wuxuu qabaa hal 106 million women rep waxay qabtaa Garissa Wajeer Mandera 42 million waxaa la dhahaa governor saan usheegay 12 ama 12 meelahaas oo billion uga Mandera askale 10 million Wajeer billion Garissa 8-9 billion taas oo ku jirin waxaa la dhahaa conditional grants oo maaragtay oo ka yimaada donask. Soo taas haddii lagu sii dalacad way sii badanaysaa waxaas baxa dadka wax loogu qabtay. Su-aashaas waa inay dadka weydiiyaan. Marka aad sheegtay inaadan dhaqaale dowladda aysan ku bixinin oo ka xafiis ahaan dhaqaale dowladda kugu dhiibin balse MP-yaasha iyo women county rep-ka aan ilaahday dhanka kursiga dumarka islaanta ku matasha iyo gabanaha xafiiskiisa oo dowladda ismaamulka ah ama ah dowlad goboleedka Wajeer ee lacayntaas la eg qaataan talasoo kuma lihid inaad dhahdo war dumarkan dhibaataysan waxa loo qabto war dumarkan saane maxaad u qabateen tala ahaan soo ma lihid. Okay, aniga taladayda waxaa waaye markii wax la qabani waaye qofa ii soo sheegana because sideen ka bilaabaani maxaa yeelay executive-ki kuma jiri maxaa yeelay dowladda county-ga waxaa wax ka bixiya waxaa county executive committee 10 aa jira iyo governor kuwaas ayaa qarashka meesha ku baxa plans everything kuwaasaa ka hadla anigaas kuma jiri xafiis kuma leeyo meeshii oo maxaa yeelay dad yacni doodooda iima keeni karaan oo maaragtay meel aan kuleeyay oo qodad ii joogaan ma laha maxaa yeelay dowladdii aan maalgelinintaas haye
waxa kaliya wax ku qabana waxa waa dadkaas maamoyoyin kaas sheegays haday petition isu qortaan oo dhahan waxaan ayaa lagu haya farxiyo sanadta nominated wax noogu qabo hadii dhahan petition ay keenan aqalka waa geyn kara governor markaas senate ka marka committee resolution wax la dhaa ayaa la gala governor markan waxa la dhaha dadkan waxa uu qaban wayse committee of the house are we manes guriga aqalka senate ka resolution ka marinays marka sharci ahaan ay ku noqonaysaa inuu isku fuliyo laakiin ani hadii aan talo kala gala option uu leeyahay inuu qaato inuu qaadanin madama yani option bu u jiro markan aniga in talo ahaan la soo saarto mooga aniga ma ka gali karo talo maxay go'aanka uma bahli sharci ahaan dastuur ahaan ma go'aanka ma gali karo kaas maxay la sharci ahaan taas aan ii siirin fiiri haddana hal kala jirto waxaad adiga go'aanka u arin go'aan aday ka gaartay oversight dadku kuma sameyn karto si aan ku horay u soo sheegay section 96 constitution go hawaay county oversight inaan sameyn soo hadii aan anaga go'aanka mid ka noqon sideen xisaab ula sameynina qofkii maxay go'aanka aan soo go'aamin eeda taasi ay jirto haweenka doonaya marka in wax loo qabto qaabkee ugu soo gudbin karaan cabashadooda petition ajira petition aniga markasta waan tagaa wajeer public holiday kasta xataa weekend badi waan tagaa meeshaas markaan haddii oo qofkii ani iimaan karo wuu iimaan karaa wuu ii sheegi karaa wixii dhibaato haysata haddana wax petition la dhahaa jira petition qof kasta oo maaragtay shicib waddankan ku nool si aqalka sanadka petition uu geysan karaa petition aad dhihi kartaa qof ii qor waa qori kartaa ani haddaa lii keeno waan gudbin karaa senataga hataa lasoo doortay dr cabdilaahi saas camal petition hadaa loo gudbiyo wuu geyn karaa isagana markii house resolution laga gaaro house resolution markii laga gaaro sharci ay noqonay camal soo qasab ay ku noqonay markaan county inay fuliyaan taas ayaad markaan fiirino soo uma eka in mbga iyo senatarada haddii ay tahay mid lasoo xulay iyo mid shacabka soo doorteenba iyo dowladdii ismaamulka ka jirtay ee ahayd gafanaha uu u sarreeyey madaxweynaha iyo xildhibaanadiisii iyo wasiiradiisii inay wada shaqeyn toosa ka dhexeynin aniga waan ku soo sheegay taas waxaan ku dhahay wax go'aan haddii aan anaga horta ani waxaan ka hadlaya senator maxaa yeelay mbyaasha waxay ku xil saaran yihiin national government function ayagana lacagtooday qabaan ayaga naftirkooda accountability haye haddana hal kalaa la sameyn karaa qof shicibku waxa u bannaan aan ku sheega waxaa jirta dowladda hataa haddii aad aragto wax oo qalad ah waxaa jira dowladda waxaa jira dad ay maalgelin ku sameysay waxaa jira EACC waxaa jira hataa DCIga wajeer waa dhihi kartaa meeshaan maasuqnin sunaa kar waxaan hayaa evidencekan waxbaa laga qabana wixii lagu qabana kootiin waa geyn kartaa dastuurka neto kenya constitution 2010 waxyaalo badan oo maaragtay shicibka xoog u yeela ayaa ku jirta inay dadka hata ay fahmaan waa ku jirta haye mcas aa jirta waxaa jira hadda world development fund wax la dhaha anaka naftirkaa in hadda sanadka aqal guud ahaan waxaan istusnay gafanayaasha marmar meeshii aan laga soo dooranin inay waxba u qabanin sharciga kenyana saas ma ogolo maxaa yeelay dimuqraasiga waxa waaye qofkii u tiro batay inuu qaato qofkii u tiro batay tiradii unbaad un ku badatay oo maxaa yeele meesha laga yacni dadkaada ay ku joogeen oo tirada badan kaaga soo dhacday unbaad ku guuleysatay laakiin waxaa jira dad aan ku dooranay say wax u heli karaan dadkaas word aa jira ayaga ay degan yihiin wordkaas hadda sharci aa yeela senatka oo hadda gebagabe ah oo ma aragtay sharciyeynaya boqolkiiba 15 lacagta loogu tirgalay developmentiga workinay aad sifo maaragtay cadaalad darada loo yaree ma dhammaanaysa laakiin sanadka waxaan isku daynay inaan yareyno soo markaan qofkii lasoo doortana mas-uul qof kastuu ka saaray hadda wajeer magaalada waxaa dhexaysaa meelo qaarkood oo maaragtay kolley oo dhib iska sheeganaa iska jira waan taasna waraan ka haya
لكن أيق إني إغسو عبدانو إدهان وحن أي ماشنا دباتنا جه يستموجي أنيجا كاونتي غوفرمنت جوان جارس كاونتي غوفرمنت أسكالي أني لما جوامين كري محايل هدان جوام نمذا أن كمد نقطة سؤال نمذا أن كمد ما نقول كري إلا محايل أني جا كقف قات جوامين الجاري سيدنا السؤال هدوه كنت ما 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 سور جريس محايل جوان كذا جوامي هدوه ماذا يد كويري سمرك لكن هدي قالي قات برنامج كتاعنت هاي هدو قف سحن أجوامية وادي كرتاه جوان كان وكاهو سي ساعة لكن حتى جوانكي تدا يسامي ساسوما تد كأي جاي إني دهان واي أنك جوان كان أنا نقول السمي تنا وحنا ترنا هو مجرتو مركان سنة تفرحي وحرب على أقل كبار لما أنك سنتك إن عندنا وجود بس الشيء كذا تاس ديار أنا تنا أتكلم واجزة أخ جوانيا شخر إن ديجان هذا أنا لقيس ودورن أي وحبة أقابلن oo deegaanka laga soo doortay kaliya oo fiiriyo codadka ugu badan oo ka helay ayadu soo dhibaato kuma aha dhamaan guud ahaan dalka gaar ahaan halka adiga laga soo nominate gareeyay ee wajeer ani horta party ay soo nominate kris partygan waxay u soo nominate kris national in ka soo siyaasiyan aan reer wajeer aanahay laakiin anigu tala xil waxay iga saaran tahay ee wadanka guud haba ahaad سنة كوحي أمرسي بيلكاس وحاكمت هاد تتفرب بدن وقعب دين وجير قارس من دير عني كمحل هاي وحان كحل هاي ودن أحان ودهان درق كين كينيا مرك وحي دهان تدكي شعب كيا كعب دين إن ما أرقتي كاونتي قبنياشي ميشي يعني سبوت بيسكودي أي وحسيان أنا كوحبنا مسيان لكن أنا نحتاس خورا نسوا أدرس كري وحندا هاي قف مسلم أو لسود دورتي أو شعب يسود دورتين أو مزول كسر كاونتي إذا إن هرت أو جنجز مش لقى سود دورتي كله كم كم بجرت طلعان سو قف كي سمعين أنا تاس عاد وقلتني وحلو بهني قف والب أو لسود دورت أنا هرت حياة أقصى مرينا لو شقين جري أو مرتي دت عوامات كشقينيس شن سنة أيان وجرك شقينين، لكن شن تاس سنة والله كله قوستي هذا وكاونتي ذا، هيد كله نعيك شقين هيد كله نعيك أنا خميش عم كشقينين، هل مرة يعني واجس أنا وجرك شقينين ما وأنا سياسي ونور وجرهان محمد علمي أيان نوينا وك واجس، هل مرة قف نقص وعودي ملا عدل نران دمشي عم كشقين أنا كسميت. وحال سمينا scientific mapping واحد ده وقف كسته وما أرد صبولة عدد كسرنا كعوامات مسينين دتك صبولة وما مسينين صبول كده كي هنا دتك وحن دتان وير جنش شعب واسك جرت قف نيجر يعني دتك أو كوميتي درس ودور تأي عدل إنه واسك جرت تاس ومر مر دبكله تلقو سمينا لكن دت لديه كريم جرين ومشان يتوصل لك بس سو سيد عمل حلو باهنيا قف كسته ومارد عومات وباهن وكاونتي كنول هرت دتكنا رنتي يعني دتك حال انجليز وحكم مهمان people deserve the leaders that they get يعني leaders are reflection of the society دتكي ومارد مش كنولاي كل عدالة برا درنا يكجرتا معي اللي هدي عدالة هذا دادو حيدا يعني مرمر قبيلية راس كدورتا بحس وقبيل كأصقة إيه قف هدي مش وبدني هنا عم بك هذا يعني أنا عم تاس ما تاجيري لكن عم بده حنا قبيل أيال وسو دورتا قبيل كأصقة إيه قف في عنكم مجرو هذا كاس بحاي قف عدال سمينا محلو ولا إيه سؤال هذا سوا شعب كأي من تلقوا ناس ويديا وحوار رنتي كورة عنك وعوردنا يا شيل نسينا runta asu sheegan markii wax la doornayo macnaheedu waxa wax lagu doorta ya intaas oo kun bixiyay oo qurahan heli kara waanka marka dhehe malaha ya wax ma qaban kara marka waxa tahay macnaheedu in qof aad lacag ku soo dooratay hadhow u baahan yahay lacagtiisa inuu soo cishto illa ma jid kaag ma ka furato lacag aad galiso aad u baahan tahay in aad hesho
تاسا كينيس مرك إن شعب بدن وح ويان معنى تاسا كل جدا أساسا كذا مرك أنا جارت رنتي يعني إلهي باون مكتهي ضدك مجدب أمسك حد قف قصة إلهي وسي أنا هرت يقولوا مجرتة قف لصوت دورتي والشعب كي صوت دورتين شعب كي صوت دورتين إنه عدالة ضمن كسمه وقلت العقد وبدن تاي كونتياش اللي قرينا هرت أنك horta wa aad ayay u tahay nasiib darro kontan sana in fd inaan ka cabarna waan la maajina la iskri yaani haqayn ayaa nagala haqayn la dumi haqayn anaka la dumi kontan sana dadki aan anaka soo doorinay maanta in ay ayagan haqayn ay ku ciyaaraan taas aad ay u nasiib darayta marka meesh aniga waxaan waxay talahan iga tahay qofkii ama dadka ku soo doorteen ama ay ku soo dooraneen haqooda waa ku qasbantay inaad siiso maxay yele lacagt aad haysaba adiga iska milid shicibkaas kale lacagtaas markii aan fiirino guud ahaan dalkani Kenya haween badan ayaa ku nool oo cadadkooda aad u tiro badan yahay waxaan sheegtay inaad ka mid tahay haweenka aqalka sanadarka u fadhiya dhanka haweenka ku metela oo 16 haween oo la soo xulay oo xisbiyada ay soo xusheen ah idinka ka haween ahaan intaad soo tagteen haweenka dalka Kenya ma isku daydeen in mashruucyo iyo waxyaabo aad soo gudbisaan si aqalka baarlamaanka MPyasha aad u gudbisaan oo loo meel mariyo horta anaga saan ku sheegay county aan xilsaaran uma xilsaaran national government ama laakiin hal ayaa jirta hadda ma dhawayta waxa jira bill oo ah economic and social justice bill midkaas amendment ayaan aniga soo gudbi hadda boqolkiiba 30 ayaa jirta loogu tirgalay dadka in maartay la sii county central go everywhere meel kasta laakiin waxa dhacday qof ilaalinay taas ma jirto hadda bill oo la keenay qof kale u keenay amendment aan ka sameeyay oo Kenya Human Rights Commission inay monitor gareeyaan countyash qoontadii dumarka iyo dhalinyarada iyo dadka anaga horta dhuma dumarka lixam uma qaabilsanay waxaan u qaabilsanahay dhalinyarada dumarka iyo dadka oo maartay oo people living with disability dadka oo curyaaminta marka aniga hataa barsad kasta oo wajir aan tago waan ka hadlaa dadkaas marka haweenka waan isu imaanaa markasta taas waan ka hadalnaa hadda dastuuraas soo socdo laakiin horta shicibka ma min duc marka Kenyana aniga waxaan horta aan ku abaabuli lahay aniga waxay ila tahay oo na ka cabsanayna maanta wajer Garissa Mandera haday haween ay ka soo dooran lahayn governors maanta dhaqaalaha meeshii wajer ay ka taaganta iyo Garissa iyo Mandera ma ahaateen maanta inay ka sareen leedahay ila maxay suuga aan ku sheeg haweenka adiga bal aniga hata dumarana gurigeyga haday aan ku dhaafo odigeyga hata hal week sidoo u manage gareen kara ma ka saan sidee amal management horta xageeda daalada dumarka rag waa ugu fiican yahay runtaan isu sheegay marka macnaheedu ma waxay tahay in dumarka ay tookadoodu tahay in governor laga dhigo MP laga soo dhigo ay markooda masuuliyadda lagu fiiriyo bal ma inay meel mariyaan saas ila tahay balse waxaa jira waxyaabo keeni kara in iyadoo dumar ah qofkii aday u mushka waran xilka halkay lageynaya ayado umal ay xil qofka markuu manage yahay shaqada kulli asaga gudahaan ma qabto dad ayaa jira hatta horta fiir shaqada hatta county ga naftirkeed markii la sameeynaa shaqaalaha xulitaankood waxa la rabaa in la soo xusho dad capacity leh oo maaragtay wax qaban kara ani hadda ma lihi wala ma xulani because dad shaqeyna aad jiro county waxan baa ka socda midalan ahaan ka hadlihay so haween haday tahay oo management ay xis xulitaankaas ay baq saxi ku sameeyeen markii hore markii ay umusho ma balan baahnaan laayna macaay dad oo kartina oo maartay shaqada kala wada laadin bay xafiiska yeesan leh
hadan aan ka dhawaajisa ee accountiga in dad u soo xulay shaqeynaya ee waxa la sheegay accountiga wajir in shaqaalaha accountiga lagu soo xulo qaab qabiilaysi ah oo sidii daacadda ee cadaaladda aan la marin oo dhalinyaro badan oo wax baratay ee ka cabanayaan midaasi iyo qaar mas'uuliyiin hore xil lagu soo qabtay bo ee sheegaya in accountiga cadaalad ka jirin taasi maxaa kala socota adiga aniga horta waxaan sidii mar hore aan kuu soo sheegay xisaabiye ayaan xisaabiyana waa la sheegay kuma shaqeeya evidence ku shaqeeya ma jirto taladaada ku aadan mas'uuliyiinta dalka Kenya gabi ahaantood gaar ahaan kauntiyada Wajir, Mandera iyo Garissa oo afka Soomaaliga ku hadlaan inta badan taladaada ku aadan soo jeedinaysa mas'uuliyiinta taladeeda aan jeedinaa waxa waa dad oo kartile oo shaqo oo experience qaba hal shaqo geliyo waxa kale oo u jeedinaa ama hal ugu soo doorto ama dadkan ay ku soo dooranin meeshii aad mas'uul ka haysa ka soo bax meeshii oo maartay laga soo doortay kelix ha u jeenjeenin nin walba ninki kale oo kaliid in wax loo qabtay ku xir gabagabadii barnaamijka ayaan ku sii siqeynaa intaan soo gabagabeynin waxaa jirto khilaafyo u dhaxeeya dalka Kenya iyo dalka Soomaaliya oo laba dal oo daris ah qulqulatooyin badan ayaa jira iyo su'aalo halkaas ka soo baxaya arrimahaasi ka waranayada aniga horta Soomaaliyan wax dhibaatay in yar inay Kenya iyo Soomaaliya ka dhaxdhacdo ma rabi soo hadii oo Kenya ama Soomaaliya ninki diplomatic raa ka keenay wuu ku qasban yahay in taas laga hortaga maxaa yeelay aniga Soomaaliyan aan kulligaay af Soomaaliyan ku wada hadalna dadkayna hatta daaqsi dhinaca kale u aadaan ayagana dhinaca daaqsi u soo aadaan laba goorba kale ma maarmo dowladda Soomaaliya ama dowladda Kenya waxaan ka codsanayaa diplomatic roog hadda ka jira oo ismaartay afyara kifka ka jira jira inay degdeg u xaliyaan danta Soomaalida ku xiran xildhibaanno iyo wasiirro ayaa laga celiyay airport-ka Jomo Kenyatta iyagoo wataan passport diplomaasiya dalka Soomaaliya sababaha loo celiyay iyo waxa ka dambeeyay maxaa is oran karnaa walaa aniga taas hadda maxaa kama dhigi karaa xayale aniga hadda taasna uma joogtan uma ahayn waxa hadda report oo aan ka hayo akhrinna ma jirta laakiin aniga waxay la tahay taas qalad waay khilaaf waxaa jira dhanka badda oo ka dhexeeya dowladda Kenya iyo tan Soomaaliya taas maxay kula tahay badda in ay leedahay dowladda Kenya mise Soomaaliya maadaama aad tahay mas'uul dowladda Kenya balse jinsiyan Soomaali ah aniga waxay la tahay Kenya inay iska leedahay maxaa lagu cadeyn karaa in dowladda Kenya ay leedahay halkaas maxay la hadduba Kenya marka hore maabkeed uu ku jiray hadda in la isoo imaado oo la isku gafo wax oo mar hore uu maabka ku jiray oo Kenya in la isku khilaafo waa laga yar fiican yahay ila tahay muddo ayay badani Soomaaliya maamulaysay oo sanado ah hadda ayuu soo baxay khilaafkani dowladda Kenya sheegashadeeda taasi soo isma oran kara dowladda Kenya waa macnaha xadgudub ay Soomaaliya ku hayso aniga waxaan u maleynayaa inay Kenya maamulaysay maaha kaas sida kala ma baha dowladda Kenya inta maash ay sheegtay intay arabowday waxa ku jiro dhul badan oo Soomaaliya hataa biri ayaa soo galay oo dowladda Soomaaliya ay maamusho macnaheedu waxay tahay marka dhulkaasi waxa iska jira dowladda Kenya yani Kenyana ne Kenya bonte tena xaaladda Kenya in iska jira dowladdeena saatri sidaa jirtina ay sax ku yihiin ay la tahay marka sharciyan marka aan fiirino soo ma fiicnaan in dhanka sharciga laga raaco ma sharciyan ma yahay dowladda Kenya wax askama on mali karta ah qasab waxa waa inay maabkeeda markii ay ku jirtay marka maabkeeda haday ku jirtay in la qabsadeen qalada ay ula jirto maxkamada ay taala oo waxa laga sugayaa maxkamada natiijada ka soo bixi doonto maxay kula tahay natiijada soo bixi doonto inay tahay aniga haday Kenyan waxay cabanayeen presidentiga oo koodka waa Soomaaliya marka saas ay dhahayeen laakiin waxay la tahay haday cadaalad ay jirto sida saxda may ku soo bixi hadii ee Soomaaliya loo qoro in ay leedahay ama maxkamad ay ansixiso in badaasi Soomaaliya ay leedahay sida aan ognahay hadda in Soomaaliya ay leedahay maxay tahay wixii ra'yigina idin la gudbo marka ama talada ka qaadan doontaan mas'uuliyiinta kee madama ay kamid tahay
هاد مداس وحواي هرتا إن لا أنا هرتا وح وأرين أو كوت تالا إن كهال ما هو بنانا وحاجر تحلها سبجديس وحلها ومارت برلمان كو حتى لو حل كريم وح أو محكمة تال جينا محكمة وكل واتل كلا إن لا حل كن ولا لا جيا با أنا تصدق أقوم تيساس ومسيله لكن محكمة تاس كل هدي أي مرسنا كل أبيل وهم قسمين دون دكينة إلته معناه كم قن أسام وح محكمة إسوس هرت هذا محكمة النفط هذا هير هير سما أبيل سما قبطة إذا صح واحد كود بيسان هير كلا يد كود بيسان سيدا قرشين وياي إذا ما بدل أيك إنك يجرو جدا هاد دلك الصومالية أو قرشات بدل لو بحيا سيدا أقنع هدي إذا على انقلاب كأسي حوجيستو لبدل معقول ما إذا ما أس إن أذكر صوب حدا دلك الصومالية لا يعني حتى تاس كم جوابي كريم حياة تاس مزدوج لأني صار معها لكن يعني سيدي ون محايا لي سيدي دبحاني حتى يمشي سيركس اي جارد ولسكفو حتى بعد انبسط على ذلك لقات عيد المشي بوكاينه إيه واحد جلتي ارنت هذاك الواجب سي انبسط على انك لقاتي ايان هوري ما حتى لما كلقات هذا لما كلقات بس ايان هوري واحد جلتي انبسط دورك الصوماليه وفديها لكن ترسن ان مقدشه الله دري كي كان أوف ديار كاسنا أو إمادين نيروبي أو لبا دي سفارات بين لحيرة إيه دعدي تاسي سو مهنا عقبت أرمى دبلوماسية دا سو وجهي ما يهرت أنا سدان أسوي شيء وحواي أنا قرت رالي كم هي إنه لبا دان ودن استقالان محايل منا وودن كيكي مت كلنا وصومالي أو ولا عليه سان أركاي بركان لبا دا ودن إني إسل حال مريان شيء كذا أو دميان dan ayaan ugu jirta soo ani waxaan leeyahay un midda diplomaasiyada si diplomaasinimo ha lagu dhameeyo yaa lagu degdegay hadii aan kula kaftamo marwo farxiyo waxa jirto in la jiraado countiyada wajeer mandera iyo garisa waxa iska raad dhul ahaan Soomaaliya waxa isku oran jiray xilligi hore NFD waxa dhacday hadii dawladda Soomaaliya awood badan ay yeelato in dooda ay ka keento in Soomaaliya ay leedahay dhulkaas ma aaminsantiin midaasi ka mas'uuliyiin ahaan maya ma aaminsanin ma aaminsanin Soomaali maqto mar hore la jooray 1965 dadka meeshaas ku nool waxa loo sameeyay referendum Kenya inay raacaan ay go'aansadeen tii aan qanacsanahay aniga بل سهدي دوت بدن ايه كده لطه او سومالي ايه حيوغيستو ايه اسكو دادين دلوكاسي ايه لسو اللابطو محا كده لنكرا عواقب كده لنكرا محويا ما ايه دادو مشكو باسو ما انا كده مرهو رابو لحد السنة ايه معالي لا كنتني استحسن حتى كين يجوكت ايه رقالهين خوصو دعي كاونتي ذا حوغو هدا انكسو يركعني marka ina hadda wixii halka dhulka in lagu dara diyaar ma wani markaa asal ahaan inay Soomaali leedahay dhulka hadda misan tihiin oo referendum ayaa ku go'deen balse asal ahaan Soomaali ayaa leh may hadda hadda waa dhamaatay magta maabka hadda Kenya ugu jirna soo taasi diblooma noqon karo ma walaa inay dadkii shicibki meesh ku noolayeen ay referendum cidsadaan way dhahan waan ka bixirnaa Kenya taas waa meesheed laakiin hadda anaka Kenyanaan aanay ma maayeen diyaarna Soomaali ku darsan ina Soomaali dib ugu laabtaan diyaar uma tihiin diyaar uma tihiin ani horta shakhsiyan taas aan aamin sana atay aad ayaan kaaga mahad celinayaa waa tahay intaasii waxaan ku soo gabagabeynayaa barnaamijkii bandhigga oo aad kala socoteen muqbaayaha STN xaruntiisa magaalada Nairobi waxa idin la socodsiinaya anigoo Xudeyfa Cabdiraxmaan ah dhanka kaamirooyinka waxa iga saaridayna in jooro waxa igu martay ahayd senator Farxiyo Haaji oo laga soo nominate gareey ama laga soo xushay deegaanka Wajeer isla markaasina kamida 16ka xildhibaan ee aqalka senatorka ku metela haweenka dalka Kenya tan intaynu ku kulmi doono haweenka xiga waxaan idin kaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo soo dhaw ma farxiyo shukran